أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام وكأول رئيس وحن مهد بالعالم جيدنا يا الله سبحانه وتعالى كتبنا وحن مهد علينا يا ترياها حرمتا تريا سبع العلي حرسي باره حرقاب هو حريو هو مسود جيدة سيدي عرور تاني noloshooda iyo horumarkooda meel u gaarsin lahaa waxa kaloo mahad balaaran u jeedinayaa hay'adda jihaad oo taabagelinaysa tartankani hay'adda jihaad waxaan leenahay aad ayaan ugu mahadsantiin waxaan idinka filaynayaa tan mid ka fiican waliba waxaan mahad balaaran u jeedinayaa muslimiinta ku nool dalka Jarmalka oo noo soo marsiiyay taabigelintaani hay'adda jihaad oo wax badan ka qabata aqoontana wax u qabata barakacayaashana wax ka qabata marka waxaan leenahay inay ku daydaan wadada muslimiinta kale ee ku nool dalka Ingiriiska iyo Faransiiska in ay markastaba la soo xiriiraan hay'adda jihaad si ay ugu hormariso dadka tabaalaysan iyo aqoonka ku nool Soomaaliya sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa tartamayaasha labada group SYL iyo waxa la yiraahdaa ilayska dalka oo halkaani soo bandhigay aqoontooda sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa daawadayaasha oo si akhlaaq leh ay u fadhiyaan una daawanayaan una taageerayaan labada group wiilasha iyo gabdhaha haddaan waxa kale oo u mahadcelinayaa wariyaasha halkaan oo ka duubay ayagana waxaan leenahay waad mahadsantiin haddaan hoos ugu daadego caawa halkaan waxa ku tartamayay laba group oo kamid ah gruubyada 8 ah ee tartanka u socday bisha Ramadaan waxa aan ku hormaro groupka SYL waxa la weydiiyay su'aal 8 su'aaladood wuxuu ka jawaabay 4 su'aaladood ayuu ka jawaabay wuxuu aruursaday 8 dhibcood marka waxaan leenahay mahadsantiin وحكى إليسك ذلك السجن وحال ويديه سديت سؤال ذود وحاول كجوابي وحال تضرب سؤال ذود لكن كفايدة سهان وحوالي هل مركز دبعه يسمى كل سوقية وحي جاريان هل نو قلتي وحي جاريان لحي توني بعود إليسك ذلك علينا هاي همبليو waxaan mahad balaaran u jeedinayaa oo si wacan barnaamijkan noogu taabagelinayso waxaana ka filaynayaa mid ka si weyn sida ay ciid markii la gaaro ciidul fitri in ay caruurta agoomanka ugu soo deeqda waan ka filaynayaa intaan wixii ka badan waan mahadsantiin